gudoomiyaha gudiga waxbarashada aqalka baarlamaanka hoose wajeer ahna wakiilka laga soo doortay deegaanka arbajahan cusmaan muqtar ayaa dhaliilay qaabka dowladda ismaamulka wajeer ay u adeegsatay lacagaha loogu talagalay inay waxbarashada looga bixiyo ardayda ka soo jeedaan qoysaska danyarta ah sanadka haddana ka dambeeyey lixdanaa laga dhigay lixdanka milnooyiyadii ahayd waxaa loo isticmaalay lacagteeda waxaa loo isticmaalay coronavirus lama qaybanin tolki ma gaarin ree wajeer ma gaarin lacagtida baasir loogu talagalay waxaa la dhahay coronavirus ka daran in daawo lagu gadaal rabaa ka warqaba maadaama iskuulay xiriin waa sanadkii 2019 midkan hadda aan joogna lacag 60 million ayaa loo qoonday baasiri 60 million baasiri loo qoonday dowladda haddana way ka maarmi weysay lacagteeda haddana way isticmaashay iyadoo sabab ay ku isticmaashaan aqaanin sharci waxaas qabaa lacag haddaa laga maarmi wey in haddana assembly la keena oo la bedel oo la sababtan iyo sababtan lacagtan shil loo qoonday sababtan iyo sababtan ayaa loo bedelaa oo wax ka darnaa imaa sidoo kaleeta coronavirus cudurku kaleeta hadda ma hayno meel nolo imaadoon oo lacagtan saana lagu bedela lahayna ma hayno lacagtan waa la isticmaalay Mr. Mukhtar oo hadalkiisa sii wato ayaa sheegay in marar badan ay u yeereen wasiirka waxbarashada ismaamulka wajeer balse u dafiray hadalkooda committee education way fadhiisatay sharci waxaan u leenahay inaan saamoon gareyna oon u yeerna ninka department of education weyn aan u yeerna ninkaas oo la xuseen sugow waan u yeernay 7 joor ayaan u yeernay asoo ka dhowrsanaya caddaynan u haynin lacagta isticmaali ayo mudankeeda maaha meel kale ku isticmaala caddayn u haynin waxaas diid inaa soo committee-daas hor imaada oo soo Nairobi ku dhumanaya committee-gu aanay gaartay go'aamay gaartay xakamidde markasta soo jeer imaada inaa xoog lagu soo qabto hay'ada committee-da waxaa way maxkamad go'aan waxay ku gaartay waxaa way in la fuliyo ay go'aan ku gaartay ninkaas soo jeer imaada ina dab la soo siiyay la keen oo si amar ah committee horteeda loo keena oo iska bixay faahfaahin arrimaha baasiri waxa uu sidoo kale ka hadlay heshiiskii dhaxmaray golaha wakiilada aqalka baarlamaanka wajeer iyo barsaabka wajeer kadib isku dayay xilka looga xayuubin rabay gabanaha ada beden bill beden bills maalintii oo maartii gabanaha MCS ay ku qaadayeen petitionka waxyaalaha laga heshiiyay waxa kamid ahay gabanaha inaa soo jeer dhex ibaado doono wixii ugu horeeyay isbixinaya ee beenin bil ay tahay hadda kooral lahay adduun kor wax walba faalka muruudil jira waa camal samayn jiray lahay markaad camal samayn jiray nin dadka mid asari muruudi waa camal siin caan iyo xoog waa qaba ah aan la boorraba hal inay muruudi aan ugu boordhaban hadaa la boordhaba wax baa ka halaaba doona ninku asari muruudi waa la boordhaba aanan waa ku dara xoogna ku dara tiradiisa la qaati muruudi la boordhabay hadaa la boordhabay muruudi maanta orodkiis ordi oo xidood noqday berg waa ku jooga walaalka inga fanaa maanantii impeachmentis aan keenay oo boordho ku noqotay orodkiis ordi waa ku jooga Nairobi sooma dhaafay Nairobi sooma dhaaf mahay wixiin ku tashano il waxas fuuli ma laha dindin bii lama bixinin oo taa maarta buusas dadka waraabanay lama siinin lacagtooda soo dhaliil fara badan ayaa ka jirta wajeer maslax abdi talfishan gannafdi gudaha ismaamulka wajeer